السلام عليكم سروا صاحبيال ملك الصوت كجوجتين دوليدي دافيدا مغايغو احمد فارح حلكا نغلا سوتينا واه ميل ميديا برودكشن اي سو غلي ملا اسكو صاحبيال سياد كوسو ارغتين تيتلكا هوراي موقالكا موقالكا نو واخا او كو سابسن هي سيده اودكا كمبيوتر كاغا لوغا دغيستا بروجيكتركا اما دلادا كوغو خيران كمبيوتركا هدي كمبيوتركا او كو خيران هي سكرينكا دلادا تي في غا حافادا دو كو خيران هي يا هدي او كو خيران هي بروجيكتركا با qaabkii aad ugu dhageysan lahayd codka kombiyuutarka ayaa maad ku sii doonaa waa farsamo yar oo fudud wax software oo aan soo deji doono maanta ma jir doonto qaab yar oo fudud ayaan ku sii doonaa oo reer saaxiibyal waxaan soo fur doonaa waxa la yiraahdo control panel-ka ayaan soo fur doonaa control panel-ka markaas aan soo furno qaybta ay kombiyuutarku keenay qaybta markaa uu keeno waxaan ka dooranaynaa halkaan ay ku qortay hardware as soda ka sii qortay ayaan soo furaynaa saaxiibyal kadibna waxaan sameyn doonaa markaan soo furno qaybtan hardware as song markaas aan soo furno qaybta ayuu keenay anaga waxaan ka sii dooranayaa meesha ay ku qoranta sound meesha ay ku qoranta sound ee codka ayaan ku dhufanaa halka korteeda ay ku qorantahay manager audio device halka qoranta ayaa soo fur doona saaxiibada kadibna waxa uu keeri doonaa shaashadan hadda shaashadan markuu u keenay waxa uu jeedaa in shaashadan waxyaabo badan ee meesha ka soo muuqda sida speaker-ka oo kale hadda speaker-kan aan isticmaalaa waxa waaye speaker-ka uu leeyahay computer-ku waa samcada computer-ka waaye soo kale hadii aan computer-ka aan gelsho waxa la yiraahdaa dhago hadda gelsho waxa uu sameyn doonaa in uu ku shaqeeyo dhagaas uu soo qabto ayuu sameyn doonaa bal hadda wax yar ayaan soo qaadan doonaa dhagaha oo waxaan geli doonaa saaxiibyaal computer-ka ayaan geli doonaa tusaale ahaan si aad ila aragtiin hagaag war hadda waxaan sameeyaa computer-ka waxaan geli doonaa dhagaha ayaan geli doonaa maxaa u jeedin hadda wuxuu tagay headphone-ka soo kale waxaan sameyn doonaa inaan computer-ku xiro samicad ama speaker ayaa ku xiri doonaa bal hadda markaa computer-ka speaker ku xiro iyadana maxuu sameynaa waynu wada arkaynaa saaxiibyaal oo horey waxaa agtiida taal hadda anay samicad agtiida taal waxaa soo furi doonaa bluetooth-ka ayaa soo furi doonaa kadibna samicad ayaa ku connect garay doonaa samicadda ayaan ku connect garaynaa marka samicad ku connect garay waxaa la rabaa inuu tago qaybta samicadda inuu tago hadda maadaama uu joogo qaybta dhagaha oo dhagaha guliba ku jira computer-ka uu joogo headphone-ka uu joogo inuu qaybta samicadda tago ayaa la rabaa marka waxaan samayn doonaa inaan computer ku xiro samicad ayaa ku xiri doonaa hadeertaan insha allah si aad ila aragtin ayadana waan ku xiri doonaa saaxiibyaal waaye war waxaan sugaynaa markaa inta uu nagu xirmayo samicadda ayaan sugaynaa hadda waxaa ujeedaa computer wuxuu connect garay samicadda sida halkan kaga jeedaaba connected music speaker waa ka bt speaker connected music hagaag hadaba waxaan samayn doonaa markaa inaan tagno qaybteena hore hadda computer-ka maxuu ku xireen headphone ku xireen soo ma jeed headphones maxaa la yiraahdaa headphones iyo headphone ay kala yihiin headphone haddii aad maqashid waa dhagaha weliba dhagaha nuucaana iyo dhagaha yararka caadiga oo taleefanadeena u isticmaalno kuwa cadaanka kuwa madowga ahaadaan dhagaha caadiga ay waxaa la yihahdaa headphone headphonesna waxaa la yihahdaa samicadda oo halkasoo hoos waxa ujeedaa inay ku qortaa bt speaker weliba samicadda nuucay tahay ayuu kuu sheegayaa waaya sidoo kale haddii aad isticmaalayno samicadda kombiyuutarka oo hadda aa iska damiya samicaddaan oo kale kombiyuutarkan aysan dhaga ku jira xaguu tegi doonaa saaxiibyaal ila fiireeya hadda xaguu tegi doonaa ila fiiray waxaa rabaa marka inuu tago qaybta caadiga ahayd ee kombiyuutarka maadaama hadda aa iska xiray samicadda aa iska deshay inuu qaybta caadiga ee kombiyuutar ka tago ayaan rabaa saaxiibyaal waaye hadda maxaa ujeedaa wuxuu tegay speaker ayuu tegay soo ma jeedi marka saaxiibyaal farsamadan yarta ee fudud haddii kombiyuutarka uu ku xiran yahay projecti ama dhala ay ku xiranto kale waa ku suurta gelinaysaa in maarata codka kombiyuutarkaaga aa dhalada si toos ugu dhegeystay sababtoo ah waxaan samayn doonaa annaga halkaa marka aan soo galno device manager-ka marka aan soo galno waxaan samayn doonaa in saddexdaa midkood aan doorno hadda haddii aan rabo inaan ku xirto samicadda waxaan dooran doonaa bt speaker hagaag hadda marka waxaa halkan ka raadi doonaa samicadda waa ka asaga wuxuu isugu xirbay amartiisi si oo degdega asaga ayaa isugu xiray haddii markaa project aa isticmaalayana halkaas waxa ku soo qori doonaa projectiga names hadda waxaa lahay samicadda ama rabe samicadda ayada computer-ka ugu xir kadibna ayada ayaa salagta garayna waxaa leeyahay set difficult okay ayaa leeyahay waa ka hadda waxa waaye samicaddan iguma u xirno tana u baahda marka inaan ku xiro ayada isla ayadiya doorana set difficult ayaa leeyahay kadibna waxaa leeyahay okay hagaag saaxiibyaal farsamadan yarta waxay nu sahlaysaa codka computer-keenna in aan si toos ugu dhegeysano projectiga sida markaa jaamacadaha joogno kale cashirka waxaa laga yaabaa inuu video yar tutorial oo wato videogaas yarkaa marka dayse ardadu maqlay asaada samicadaysan codka kombiyuutarkaa waxaa si toos ugu xiri doontaa projectiga oo halkaas ayaa ardadu ka dhegeysan doonaa haddii ay tahay marka ugu horreysay muuqaal kusoo gaaro muuqaalka like saar si la sheer garay sidoo kale kanaalka subscribe saaro kadibna fura gambaleedka si video walba kugu soo dhaco wixii su-aalaha qabta qaybta hoose commentiga inoogu soo reeb annaga walba kaga soo jawaabi doonaa ku mahadsanid daawashadaada.